garab iyo gabar bigura ah guur ahaan waxa fiican gabar wali aan la guursanin gabadha bigurada ah waxay ku fiican tahay nin kale ma soo arkin laakiin mid garabta ah nin ayaa hore u soo guursaday marka waxa isoo barbardhigi kartaa ninka hadda iyo midka hore ninkii hore haduu ka hadal macaan oo uu ku dhisi jiray abaayo macaan waan ku jecelahay macaan ee qofka fiican ma jiro ereyo jecel macaan badan haduu ku dhisi jiray ninkaas ayay mar walba soo xasuusanaysaa sidoo kale ninkii hore haduu ka deeqsi badnaa sidoo kale kaas ayay xasuusanaysaa sidoo kale haddii ninkaas uu ahaa nin jacaylka ku fiican adiga aad tahay qof aan ku fiicneyn ninkaas ayay soo xasuusanaysaa haddii ay naagta tahay dumarka kuwa ka hela geedka dheer ama geedka weyn ninkii horena uu lahaa mid weyn ama dheer adigana aad tahay nin geed yar leh ninkaas ayay soo xasuusanaysaa haddii naagta ay tahay mid dareen badan oo ninkii hore sidii u qancin jiray adigana aad ka soo bixi weyso galmada ay u baahan tahay ninkii hore ayay soo xasuusanaysaa laakiin naagta marka ay bigro tahay oo nin kale aan uu galmoon hortaada wixii aad adiga bartaayay ku qancaysaa naagta yar sidaas ayay ku fiican tahay waxay u malaynaysaa nimanka oo dhan inay sidaas yihiin sidoo kale naagta waxay khibrad ka qaadan kartaa naagaha waaweyn oo uga sheekeeya ciyaarta sariirta iyo raaxada ninka yaroga sidii kala yihiin galmada noocyada iyo qaababka ay leedahay markaas waxaa laga yaabaa gabadh lafteeda inay u dhaqanto sida garoobta oo kale ilan habraha waaweyn ayaa mararka qaarkooda uga sheekeeya sheekooyinka galmada iyo raaxada meesha ayay ka qaadanaysaa waayo aragnimo garoobta marka dhowr nin ay soo marto way ka duwan tahay marka ay hal nin soo aragto marka garoob waxaa loo guursadaa marka ay daruuro ama duruufo uu geeyaan.